waxaan saxaafadda isugu yeernay qalqalgelin aan dareennay in muxuu ahay dalkii lagu sameeyey golaha isbedeldoonka meesha ay ka rabaan muxuu ahay golaha badbaadada iyo midnimada meesha ay ka rabaan inay wanaag iyo sharaf iyo muxuu ahay qiimo ay u yeelaan oo ah Kismaayo oo ay ku soo kordhay dareen cusub oo ah in diyaarad aan sharci ahayn ay ka degtay shalay. Arrimaha aan ka hadlayna ayay ka mid yihiin. Haddii aan gudo galo, sida aad la socotiin baa saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta, shalay waxaa dalkeenna si sharci darro ah qayb ka mid ah magaalada Kismaayo ugu degay diyaarad sida wafuud sida la sheegay. Anigu wafd waxaan u aqaanaa kii markii ugu horreysay protocol leh, kii markii ugu horreysaba leh muxuu ahaa amnigiisa uu sugan yahay. Dad doonaya political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaaladii Kismaayo diyaarad oo red off ah oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya. Sababtoo ah diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax xaga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo mafikeeshinka intaba laga dhumin karo oo khatar dhimasho ay ka imaan karto oo ay diyaarada kale ku dhici karaan oo ay hawada aad arkaysiin saacaddii waxaa marta muxuu ahaa halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta muxuu ahaa hawadeena sekankii daqiiqadii saacaddii marba tiri intaas le'eg ayaa marta. Marka hawo intaasoo diyaarada ay marayeen oo caalami ah si adigoo aan lagu hagaynin adigoo aan muxuu ahaa amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin muxuu ahaa kaawo ka qabin muxuu ahaa amar ka haysanin adiga oo muxuu ahaa dawladdii muxuu ahaa dalkaas ka jirtay ay ogolaashadeedii la og yahay inaan muxuu ahaa laga hadlay oo la yiri diyaarad aanan soo Muqdisho soo cagadhigan ma tegi kartid khatarta ay diyaaradaas gashay iyo dadka ay wadday khatarta ay galeen iyo hawada dalka khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin waa runtii waxaan dhihi karaa qayr mas-uulnimo intaas ka weyn ma lah waayo diyaarad waa idiin sheegay ku noqon maayo meeqa saacaddi meeqa diyaaradood oo rakaab oo boqolaal dad sida ee hawadeena wad diyaarad aan raali laga ahayn haddii oo hawada laga xirto bas oo muxuu ahaa saadaashi laga dasado bas meeqa diyaarado ay ku dhici kartaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dalkeena shalayto badbaadiyey waa duulimaad dalkeena lagu soo qaaday hawadiis lagu soo qaaday ayaan u aragnaa arintaas waxaan rabnaa dowladda federaalka si degdeg ah baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dowladda iyo muxuu ahaa golaha badbaadada iyo midnimada Soomaaliyeed ee jubbooyinka waa inay si degdeg ah ay war ku siisaa oo ayna weliba si faahfaahsan aan war ugu helnaa waayo muxuu ahaa khatar intaas ka bogeyn oo looga kisan kara ma laha. In sha Allah shacabka jubbooyinka qaasata magaalada Kismaayo muddo badan ay safraayeen sabarkii wuu ka dhamaaday runtii sida annagaba isnooga dhamaaday laakiin waxaan leeyahay Ilaahay rajadiisa lagama quusto aad iyo aad bay ifafaalaha rajada u fiican yihiin culayska iyo gumaysiga ladinku hayo ee ladin soo tarxiilayo deegaankiina la rabo in ladinka barakaciyo insha allah waa idinka soo gaaraynaa inaad gagsatiina oo aad sabartiin kuna sabartiin sabarka aad sabraysiin oo ahaada mid Ilaahay agtiisa aad ku raali garaynaysiin aad u ahaado waayo qofka Ilaahay raali gareeyay ayuu Ilaahayna raali gareeyaa. Marka sacabka jubbooyinka inay safraan oo ay waxyaabaha ay sameynayeen dadka qayr mas-uulnimada caadaysanaya oo sharci darrada caadaysanaya waxyaabaha ay sameynayeen inayna sii caragelin ayaan ka codsanaynaa insha allah. Xeer ilaalinta dalka dembiyaa ka dhacay dalkan dembiyaa ka dhacay diyaarad qayrul sharci ah aan saadaasha hawada la soconin muxuu ahaa hawadeenii kusoo xadgudubtay
هودن انت امضاه محوها كسفرة هودن قطر جليسي باش عالم كماها صومالي كلها وعلى الغلغل جلي لما باش عالم كوالا الغلغل جلي امس مسؤول امس ديار ضوط او ريدة او هودن كسفريس تتكا اي ودو او نوعيك لدونا او محوها اوباهن بدبادو هودن هدي وحكون غضان صومالي هودي ايا عيبو بالهيد marka waxaan rabaa xeer ilaalinta arintaas inay ka soo sameeyaan sharci ay ka dhigaan ee ayna geeyaan dadkii mas'uuliyadaas qaadan laha diyaaradaas meeshii laga leeyahay iyo dalka laga leeyahay inay si toos ah ay u dacweeyaan dacwadoodana ay soo gaarsiiyaan baarlamaanka ayaan ka codsanaynaa insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin diyaaradda shalay tagtay ilaa ay hadda way fadhisaa waxaaba laga yaabaa diyaarad muxuu ahaa qaraab ahedo oo aan jadwalkii iyo caymiskii waxoo dhan laga saaray inay ahayd oo haddana ayba ka cilaadahay ayaa laga yaabaa hadday kacdana waan arkaynaa laakiin feejignaan dheeraad ah ay dowladda Soomaaliya inta aan ognahay anay aan ku leexilimaan daahir ahaan aan ka ogahay ay ka samaysay arrintaas iyada inayna khatar kale ayna gelin amisom dowladda federaalka waxay ka caawinaysaa amniga shalay waxaa lagu saacad loogu soo xad gudbi amnigi dowladda maxuu ahaay dowladaha ciidamada la caawiyay ee amisom arintaas waa inay saacad ay igana ay tala bixin ugu soo bixiyaan waxyaabaha ay ka qabanayaan ilaa hawada Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya isku sharci waa kala sharci ma bariga hadii aad shabaab la dagaalamays diyaarad intaas oo qalqi ah oo hawadayna iyo maxuu ahaay ku safraay diyaaradii qalqal gelisay shabaab waa nooga darantay anaga shabaab waa nooga darantay marka amisom shaqadaas ayda waa inay qabsataa oo maxuu ahaay dawladda kala shaqeysaa ilaa hawada ugu dambeyn mas'uuliyiinta maxuu ahaay shalay diyaaradaas ku safray ee la yaqaan waxaan leeyahay idankana la fiin la qatarad geliseen dalkiina qiyaana qaran ayaad ka gasheen waxaan idinka codsanayaa inaad sharciga u soo noqotaan oo aad ilaalisaan shuruucda dalka u daal dalkana aad muxuu ahaay cadow idinka aad ku soo hoggaamisiin oo wax yeelaynin ugu dambeyn xildhibaanada shalay tagay meesha anigu waxaan u aqaan xildhibaan kii dalkiisa u naxa wixii lagu doortay ilaaliya ayaan xildhibaan u aqaan xildhibaan shalay dalkiisi qatarta aan sheegay ee hawadeen intaasoo shacab ah iyo intaasoo mas'uuliyiin ay ku safreyso shalay diyaarad koorlay waxa la yiraahdaa hasha geela markii koorta lagu xiray dhabaqeeda la maqlay dhay tirada koorlay waxa la yiraahdaa hasha aan koor lahayn oo aan hab yaraatee aan wax laga dhageysanayo aan lahayn diyaarad hawada laga xirtay ninka shalito ku soo hoggaamiyay dalkan qalqiga ku safraaya hawadeen intaasoo mas'uuliyad darro xambaarsaday anigu xildhibaan uma aqaan baarlamaanka markuu furmana insha Allah arintaas iyada waa laga doodi doonaa xildhibaanadaasna dadkii soo doortay iyo dadkii muxuu ahaay ay matalayeen inay dib u eegaan qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inta uu meel fadhiisto diyaarad aan la hagayn ee aan hawo haysanin muxuu ahaay kaligeed iska duuleyso mas'uuliyad darrada ay leedahay ha ku xisaabiyo xildhibaankii oo asaga matalay ee meeshaas tagay waxaan leeyahay mas'uuliyad darradaas inaan lagu noqonin in la ilaaliyo sharciga dalka u degan in dalkan aanan ceeb loo soo jeedin waayo waxa lagu doortay dalkan inaan ceebtiisa asturto in dalkan aad matalaad laba u noqoto in shacabka ku nool matalaad aad u noqoto ciidii iyo hawadiisa aad matalaad u noqoto ee ma aha inaad diyaarad koorlaaya oo muxuu ahaay tahriib ayaad hawada soo geliso ee intaasoo hawadeen ummadda oo ku safreysa aad qartir gelisaa sax ma aha marka xildhibaano xaal qaadi reer Juqlaa oo heestii ay sameeyeen ayaa maanta nagu soo baxday insha Allah sharafta xildhibaannimadana meel ugu dhici maysiino insha Allah baarlamaanka markii la furana waa ladin la xisaabtamaya waan ladin ogyahay xataa dad kamarada ka dhuumataan shalay xildhibaano waxaan arkay kamarada ka dhuumanaya markay diyaaradda ka dagaayeen haddii aad kamarada ka dhuumataan xataa waa ladin ogyahay dalkan wuxuu leeyahay sir dalkan wuxuu leeyahay istiqaali dadkan sharaf ayuu leeyahay
دوني مينو شرفتاينا iyo xurriyadaayna iyo muxuu aha istaqaalada dalkayna in meel loogu dhaco dooni mayn aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha ku xigeen saaxiib.